jirta lacag ka timid shirkadda la wareegtay muxuu ahaa maamulkeeda dekedda berbera ee DP World, lacagtaasoo ah 5 million oo intii hore ah 5 million baa nalagu soo diray xawaaladda dahabshiil. Marka anaa muxuu ahaa haddaan hayaga sami cashuuraha beriga khasnada dhexe muxuu ahaa ayaanu lacagta ku wareejinay TFG-geedii ee xisaabiyaha ku soo martay, waa kan. Marka waxaan ku wareejin doonaa kashiyeerka central bank ama khasnajiga bankiga dhexe. Heshiiskii aynu la galay DP World ee ah dekedda berbera, wuxuu heshiisku ahaa inay markay dekedda la wareegayaan sanadka cusub ay bixiyaan 10 million oo entry ticket ah. Entry ticket-kii marka anaguna budgetka sanadka maanu ku dalnay 2017-ka 10 million buu ahaa. 10 million shantii ugu horreysay keeneen, shantii kalena imikay keeneen waxaanay soo mariyay dahabshiil. Aanu aad ugu mahadnaqayna runtii sida wanaagsan ee muwaadinnimada ay inoo soo gaarsiiyeen. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa Central Bank inay lacagtaasu ku dhacdo account-ka la yado account 11. Lacag lagama saari karo ilaa voucher ay ku baxdo. Voucherkaasoo maraya xisaabaadka kasoo bilaabmaya, xisaabiyaha guud maraya, hanti dhowrka maraya, waa uun. Marka waxaa lala sugayaa 10 million imika 5 million shantii kala imanaysaa. Markay 10 million yimaadaan ayay dee dakhliga toos u geliyaan. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa waa dakhli dowladeed. DP Worldna way kasoo xarootay iyadoo oo soo martay dariiqa dahabshiil, cashuuraha berigana soo martay, khasadiinba kusoo dhacday. Akoonka waxay ku dhacaysaa 11 dooda dhexe lacagteedu ay kusoo dhacdo, dakhliga dowladeed uu kusoo dhaco, si sharci ahaana way uga baxaysaa.